وفتي كسعودا حزب الحاكم كتلدا دلكا هي كلميه ايا كرمير لخريده وعي جيلين كسو مري ديغانده وقوي قلبيد مغالدا عيرغابو وحنا وفتيدن اي خريقه كسو جيرين حفيسيو عصوب وحزبغو كو ييلان دونو ديغانده دغمده غدما بيعس ايغو ميل فغاله كلا هادلي تاغيرياشا حزب الحاكم ككلميه اي هلكاسي كسغنا وحنا هادلدودي كميدها مسؤولين تاسي كلا دوان كونيه ديرهدا اني هلكا كادر كو هيستان maalinta la rabanaa ila iman doonaan halka yimi ee muujinaya rabitaankooduna aad iyo aad baa u mahadsantiin annagu waxaanu ka midnahay dadkii beesha ahaa ee kambeynka guddiga ka ahaa ee hubinaya xaqiijinaya sida aa u muujinaysaan rabitaankiina barakaatu waxaan aan ku faraxsanahay axdigii aynu qaadanay sida aa u oofiseen sida aa u soo baxdeen sidaa saballaynoo ah 13 December sidaa saballaynoo ah codkeenuna waa kulmiye waa la aragtaa waxaan u maleynayaa hadal in hadal badiyana ma dhameyn nin yareeyeen halka ma tagin waxaan u haynaa xisbi waan aragtaa waan muuqanaa laakiin waxaan ku codsanaynaa dawladda halka waxaan isku nimi waa wareegii labaad wareegii labaad ee xisbiyada waa wiigii labaad ma bilaabmay ee xisbiyada maanta waxaan taageerada u muujinaynaa xisbiga kulmiye maanta udurkeeda la aasaasay markii hore kulmiyaha lahaa طبعا بلادي طبعا يتمنى عشانها وطني فلوبكم مركا ودايو يا كافو يا هي يا هلا عيو انكو كيسكو دارو تيارك اللهم رحنا والله صحتك iyagoo oo ahmiyadooda iyo wadaninimadooda iyo mustaqbalkooda intaba u soo diyaar garoobay xisbiga kulmiye la yiraahdo Muuse Bixi Cabdoogaani waxaan leeyahay waxaan halka ka cadeynaynaa degmada gudmo biyaas markii ugu horeysay axmed maxamed maxamuud siilaan iyo wuxuu noo magacaabay wixii ugu qaalsanaa oo degmo nasiib alxamdulillaahi rabbil caalamiin yahay gobolka ee qabanqaabada shirka waday ololaha waxaanu dabadeedna codsanaynaa oo ka codsanaynaa nimankaan noo yimi ee noqonaya inay madaxweynaha na soo gaarsiiyaan mustaqbalka doorashada u sharaf عبد الرحمن احمد السرستار تي في وررك قبل كسنة